gudoomiyaha jaamacadda carabta ayaa ku dhawaaqay in ururka jaamacadda carabtu uu ka shaqaynayo siduu u abaabuli lahaa dadaalada lagu caawinayo iyo taageero kasta oo dalalka carbeed ee kaga qayb qaadanayaan dib u dhiska caasimadda beyrut ee dalka lebnaan axmed abulgeyt oo kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka lebnaan ayaa ku dhawaaqay in jaamacadda carabta oo ka wakiila dalalka carabta ay si weyn isku barbartaagaysa dalka lebnaan hadday noqoto taageerada iyo baadhitaanada la xidhiidha waxyaabihii sababay qaraxi saamaynta weyn ku yeeshay magaalada beyrut sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu aad u bogaadiyey ballanqaadka ay dowladda turkigu ku sheegtay inay dubudhis ku samaynayso dekedda uu qaraxu burburiye ee ku taalla magaaladaasi beyrut dhinaca kale weli waxaysa soo taraya ballanqaadyada ay samaynayaan hogaamiyaasha caalamku ee lagu caawinayo dowladda lebnaan madaxweyne trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka qayb qaadan doono taageerada la siinayo dalka lebnaan isagoo sheegay inuu ka qayb geli doono shirka ay soo abaabushay dowladda faransiisku ee maalinta axadda la filayo in lagaga wada hadlo hannaanka ugu habboon ee deeqaha caalamiga loo gaarsiin kara dalka lebnaan in ka badan 150 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku nafaayeen qaraxaasi halka in ka badan 5,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen dalka lebnaan oo horeba ula daalaa dhacaysay xaalada dhaqaale oo aad u adag ayay dhacdadani noqotay mid uga sii dartay xaaladihii halkaasi ka jiray PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba la soo deg appka PayC